وكما مشرح كمال داهر حسن قوتالي كمال داهر حسن قوتالي وحو كل شيء دق مدوى بري مقالدة مقدشو سنة كيكون سغال بقولي سديتني لبدي وحبرشادة كمال قوتالي وحبرشادة هو صدح إلا سري وحو كقاتي إسلام مقالدة مقدشو عاصمة دا صوماليا إساقو هو سكا دكتي دكسيقة جالية دا يمن دقالدة إسوكي إنت أي سعودين وحبرشادة دكسيقة سري وحو كل دمي مجمع أم القرى سنة كيكون سغال بقول سغاشن سديدي كمال داهر حسن قوتالي وحبرشادة جامعة دا وحوكو صوبرتي دالك السودان إيا ماليزيا إساقو إنتو ودحيسان لباكون لباكون إسدحدي سودان علمي شهادة كوبادي باجلاركا أما مامولك يمارينتا كبرتي جامعة دا International University of Africa ee magaalada caasimadda ee Khartoum halka masterka uu ka diyaariyay International Business and Strategic Management jaamacadda Malaya ee magaalada Kuala Lumpur ee dalka Malaysia jaamacadda dambe wuxuu dhiganayay intii u dhaxeysa 2005 ilaa 2007 dhanka shaqada Kamal Daahir Hassan Guutaale wuxuu leeyahay khibrad hoggaan iyo mid maamul isagoo la shaqeeyay dawladda Soomaaliya hay'ada caalami ah hoggaanka noqday xisbi mucaarad ah hay'adaha caalamiga ah Kamal Guutaale intii uu Malaysia joogay intii u dhaxeysa 2006 2008 wuxuu qayb ka ahaa qaybta diyaarinta dacwadaha iyo mashruucyada ganacsiga ee xafiiska qaranada ee One Balbir and Associates hay'adaha uu la shaqeeyay waxaa ka mid ahaa Forum of Federations intii u dhaxeysa 2015 iyo 2016 hay'adan oo la taliyay uu ahaa waxyaabaha uu gacan ka geystay waxaa ka mid ahaa xoojinta federalismka xoojinta xiriirka dawladda federaalka iyo dawladaha xubnaha ka iyo tababarka la siiyay wasaaradaha ay ka mid yihiin dastuurka arrimaha dibadda iyo qorsheynta ee dawladda federaalka iyo dawlad goboleedyada sidoo kale Kamal Guutaale isagoo hay'ada caalamiga la shaqeynaya sida IGAD ayuu qayb weyn ka qaatay dhismaha dawlad goboleedka Galmudug shaqada dawladda Soomaaliya Kamal Daahir Hassan Guutaale waxa uu 2009-2014 sargaal ka tirsan dawladda Soomaaliya ayuu ahaa isagoo shaqooyin badan soo qabtay ugu horeyntii markii uu dalka ku soo laabtay gaar ahaan intii u dhaxeysa 2009-2010 waxaa la taliyay ama kaaliye sare uu ahaa wasiirka arrimaha dibadda isagoo qayb ka ahaa dejinta ajenda maalmeedka wasiirka dib u habeynta shaqada wasaaradda iyo shaqaalaha iyo arrimo kale sidoo kale Kamal Daahir Hassan Guutaale intii u dhaxeysa 2012-2014 wuxuu ahaa agaasimaha guud ee madaxtooyada Filla Soomaaliya isagoo madaxweynaha ka caawin jiray dejinta siyaasadaha la xiriira amniga deganaashiyaha iyo guud ahaan siyaasadaha dhaqaalaha iyo amniga ee dalka dejinta ajendayaasha madaxtooyada xogsiinta madaxweynaha jamhuuriyadda iyo la shaqeynta hay'adaha kala duwan ee dawladda sida xukuumadda baarlamaanka garsoorka dawlad goboleedyada iyo cid walba oo xiriir la leh shaqada Filla Soomaaliya gudoomiyaha xisbiga wadajir Kamal Daahir Hassan Guutaale wuxuu 4 sano ugu dambeeyay gaar ahaan intii u dhaxeysay June 2016 May 2019 uu ahaa gudoomiyaha xisbiga wadajir intii xisbiga madax ka ahaa wuxuu dhisay xisbiga isagoo gacan ka siiyay in hoggaamiyaha xisbiga wadajir Cabdiraxmaan Cabdi Shakuur qayb ka noqdo musharaxiinta madaxtinimada ee Soomaaliya 2017kii wuxuu sidoo kale diiwaan geliyay xisbiga isagoo xafiisyo ka furay meelo badan una diyaariyay inuu qaab xisbi ah u tartamo 2020ka wuxuuna iska caasilay 3 bil ka hor murashax madaxweynaha Galmudug Kamal Daahir Hassan Guutaale tan iyo markii uu wareejiyay gudoomiyimada xisbiga wadajir waxa uu waday diyaar garow la xiriira ka qaybgalka tartanka doorashada madaxtinimada ee Galmudug 2019ka wuxuuna go'aankaasi qaatay kadib markii uu arkay baahida loo qabay in Galmudug hesho hoggaan ka samata bixi kara xaaladaha ay ku jirto isla markaana horseedi kara midnimo wadajir iyo horumarinta deegaanka iyo guud ahaan bulshada Galmudug.